هذا الصبح حلقي سنة هذا الصبح لو دري راي سوى الري أركي أرجح السدى الشباب راي سوى الري مبارسن قوني وطلق لين عيدا كي هل كاس الجوغي شعب كالصوماليات إني كل باتيان عيدا مدى حوق الدلكة عيدا مدى دراويشتا عيدا مدى نوسوقيد الجبلان واسكعها بيي عيدا كي الشباب ماشا مركو ركسوا الري قاري قرح وحي قفسين قيب كم إذا مبارسن قوني حرونتا iskaabin iyo gurmad degdeg ah oo soo gaaray iyagoo ka jawaabayo dagaalka argagixisada ayaa ciidamadii iska caabiyay la dagaalamay meeshiina ka saaray ilaa hadda anaga waxna soo gaaray ciidamada Soomaaliyeed ka shahiiday ilaa iyo lix ruux shan oo ku dhigo ku shahiiday xabanta uu qarax ka dhacay dagaalkii koowaad ismidaaminta koowaad iyo hal lala beegsaday qaraxii labaad meesha waxa ka dhacay laba qarax ciidanka Soomaaliyeedna waxa ka shahiiday ilaa iyo lix ruux guul weyn oo la taaban karo ayayna soo hooyeen ururka argagixisada waxaa laga dilay inta hadda la tiriyay la xisaabiyay 87 ruux waa guul taariikhi ah oo weyn oo ammaan iyo bogaadin ku mudan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi isaga caabinaya ururka argagixisada meesha uu wax ka dhacayna waa Baarsan Gooni xilligan hadda aan idin la hadlayana buundada Araare waxaa ku sugan ciidamada Soomaaliyeed oo halkaasi haysta dagaalkiina hadda waa la soo afjaray buundada Araarana waxa haysta ciidanka Soomaaliyeed waa guul weyn oo taariikhi ah in ururka argagixisada sidaasi loo xasuuqo abaalkooda iyo abaalka kaliya ay mudan yihiin waa in sidaasi loo galaa oo la xasuuqaa.